urur siyaasadeedka Daljir ayaa maanta waxa uu magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Daljir ay ku soo dhaweeyeen gudoomiyaha ururkaasi Baashe Cabdi Gaboobe. maalinta beriya ayaa waxa loo ballansan yahay in madax tirsiga ururada siyaasadda ee Soomaaliland laga bilaabo magaalada Boorama iyadoo urur waliba uu soo bandhigi doono cudud taageero uu ku haysto magaalada Boorama. haddaba waxa warbaahinta kula hadlay xafiiska urur siyaasadeedka Daljir uu ku leeyahay magaalada Boorama mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Daljir ee heer qaran iyo waliba mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka ee heer gobol. maanta oo 19 Oktoobar runtii waxaan u imid booqasho iyo diyaargarow kormeer iyo dardargelin sidii loo dardargelin lahaa hawsha barito oo ah madax taabashadii aan muddo dheer sugaynay ee ururada siyaasadda oo ururka siyaasiga Daljir urur siyaasadeedka Daljir oo runtii taageerayaashiisii isdiiwaangeliyay ee kunka qof aanu barito aanu banaanka soo bandhigayno oo runtii aan aad ugu bogaadinayaa xubnaha ururka Daljir ay dhageysanaya inay barito aanay habsaamin aanay caajisin sidii lagu bartay ay hore u soo kacaan sideedda isugu yimaadaan khayriyadda Boorama oo halkaa naga imanayaan guddigii diiwaangelintu oo la hubin doono inay xubnihii kunka qof ee hore aynu diiwaangelinay inay yihiin oo maaragtay runtii mar walba sidaan horeba kuwii horeba maraaxiladii hore ee diiwaangelinta aynu uga soo baxnay tii koobaad hore hadday ahayd lacag bixintii hadday ahayd registrationkii hadday ahayd shahaadooyinkii aynu qadimnay hadday ahayd waxa la wixii mar walba guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta xisaabtu naga doono aynu mar walba diyaar u ahayn oo inaynu fulinno wixii waajibaadka ee laynaga doonayay tanna maanta waa waxyaabihii ugu dambeeyey oo ugu adkaa marka in kunka qof barita aan la waayin subaxa 8 laga bilaabo ay bilaabaan inay yimaadaan xarunta khayriyadda oo ah maaragtay halka innaka aynu asteeyay inaynu nimaadno marka waxaan ku celcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad in xubnaha ururka Daljir barito ay u yimaadaan. waxaan la joogaa gudoomiyihii ururka Daljir Baashe Cabdi Gaboobe oo maanta inagu soo booqday magaalada Boorama xafiiska xarunta gobolka Awdal bari ay tahay insha Allah khamiisana la soo bixi doono oo la tagi doono khayriyada meesha ku soo dhaweynaya gudoomiyahana Daljir waxaan ku hadlayaa afka ururka dumarka marka barito waxay noo balana in khayriyada iskugu nimaado waxaan iskugu imanaynaa insha Allah dib bari ilaahay idmo maanta khamiista barito le balkhada Boorama khayriyada insha Allah dii ilaahay dhaab. Bismillahir Rahmaanir Rahiim maanta waxaan joognaa xafiiska guud ee gobolka Awdal magaaladiisa caasimadda ah ee Boorama run ahaantii waxaan ku soo dhaweynay gudoomiyaha guud ee ururka Daljir gudoomiye Baashe Cabdi Gaboobe annagoo dhan gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiye xigeenka iyo xogayaha iyo dhammaan hawlwadeenada ururka waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhalinyarta reer Boorama siday noo garab qabteen ee u wadaan mabaadi'da iyo fulinta ahdaafta ururka Daljir runtii waxaan joognaa saacadihii u dambeeyay ee guusheena ka hadhay saacadihii u dambeeyay ee dadaalkeen ku jirnay wajiga labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa cid wal oo naga soo qayb qaadatay wajigii koowaadna soo dhaafisay wajiga labaad qaybtiisa koowaadna cid wal oo naga qayb qaadatay ayaan mahad celinaa maantana waxaan taaganahay daqiiqadii u dambeeyay wajigii labaad dhameystirkiisii waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaasha ururka Daljir ee ku sugan caasimadda gobolka Awdal inay bari dhammaantood ku soo xaadiraan xarunta weyn ee khayriyada ee magaalada bartankeeda runtii inuu kun cayinkeenu kun maaha in ka badan baan ku imanaynaa waayo taageero ay leeyahay baahan yahay kunku waa inta u yar dhammaanteen waxaan rajaynayaa inaan wada nimaadno
shukriye cabdi cabdilaahi horyaal TV Boorama.